بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan tacsi u dirayaa oo aad iyo aad ugu xumahay tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaan Dile Maxamuud Yuusuf oo ahaa xildhibaan ka soo jeeda deegaanada Raascaseer. waxaan leeyahay dhammaan gaarsiiyo eheladii iyo dhammaan reer Raascaseerba tacsidaas khalad baa dhacay. arrintaas dhacdayna waxaa faraha ku haya maamulka Raascaseer, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha wuxuu u saaray guddigaasaana baaraya xaqiiqadana keenaya, waana la ogaan doonaa wixii sababay ama si u dhacday iyo waxyaalihii ka dambeeyay arrintaas, iyo waxaan jeclahay inay ku dhamaato si aad iyo aad u habboon oo u fiican. waxaan jeclahay inaan gaarsiiyo war ninka ku caanbaxay gacan ku-duulinimada mudane Khaliif Ciise Mudan, oo hadda ka hor intuu soo kaxaystay 22 teknika ah kusoo duulay deegaanka Raascaseer, dilayna umulusadii deegaanka oo lahayd halkaa ku dilay. la og yahay dunida dhan ay wada og tahay, reer Raascaseer wada og yihiin, reer Puntland ay og yihiin. maanta inuu ka hadlo misna dagaal kaleetaba cid baan u diray rabaa inaan dagaal ku qaado dad kusoo dilo, hadda waxay la tahay intii ogeydna awalna waa og yihiin, haddana waa u sheegaynaa Khaliif reer Raascaseer diyaar bay ku yihiin. laakiinse ogow, hadda ka horna arrintaa waa soo qaaday dhibaato ummadaas aanan ku kala xijrin, dad walaalo wada dega oo dhibaato aanay kala haysan, inaad dhibaato u abuurtid ummad danaheeda rabta inay wax ka qabato, inay danaheeda ka shaqaysato, dhibaato inaad u geysid, ogow cawaaqibkeeda meeshu fadhiisan doono, ogow sababta ay arrintaas markay dhacdo waxa ka dambayn doona iyo arrintu meeshay fadhiisan doonto waad garan kartaa. waxaan ku leeyahay ka waantow, annagu haddaanu nahay Raascaseer, baabulka Raascaseer waxa weeye diyaar baanu nahay wax kasta oo nagaga yimaada gacan ku dhiigle Khaliif Ciise Mudan. diyaar baanu nahay ciidamada ay soo diri doonaan, diyaar baanu nahay inaan difaacno dalkayaga, diyaar baanu nahay inaan difaacno deegaankayaga. waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka Raascaseer Puntland. madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa wax la yaab leh, waa wax laga xumaado. anigu maba garan horta sababta uu u joogo Garowe. dhalinyaradii iyo dadkii iyo caruurtii iyo haweenkii waxaa lagu xasuuqay Buuhoodle, Raascaano, meel kastaa lagu xasuuqaya. weli wuxuu fadhiyaa Garowe. shaqadii loo igmaday waxaa loo igmaday inuu u yahay ninka u fadhiya deegaanadaas Puntland. waxagee jiraa dadkii inta aad Raascaseer bal raadinaysid, Raascaseer intaad ka hadlaysid bal horta dib intaa isu fiirisid, waxaad tiraa isweydiisaa shaqadii laguu igmaday ama laguu magacaabay ama aad jagada meesha ku fadhidaahay xageebay jirtaa? war dadka aaway, war dalka aaway. taas waxaan leeyahay waa nacasnimo, waa nacasnimo inuu maanta ka hadlo Raascaseer oo yidhaahdo Raascaseer baan wax ka qabanaya, Raascaseer baan dagaal ku qaadaya. aniga waxay la tahay aada u foolxun way arrintaasna. intaasaan leeyahay intaasaan leeyahay. waxaa kaleeto oo aan u baaq u diray ummadda nabadda jecel dunida meel kastay ka joogto, Puntland oo dhan, adduunka, Raascaseer waxaan leeyahay nabadda ha lagu dadaalo. Puntland iyo dadka reer Raascaseer waa dad dhaqan ahaan, ganacsi ahaan, walaalnimo ahaan isku mid ah. waxa lagu kala tegay waa maamul. war dagaal wiil kuma dhasho. waxaan leeyahay ka joojiyo dhibaatada. dadka reer Raascaseer gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa, waxaan leeyahay ilaaliya midnimada, isu diyaariya inaad difaacdaan maamulkiina, deegaankiina, sharafkiina, jiritaankiina. waxa lagu dagaalamayo waad garan kartaan.
dagaalku waxa uu u dhacayo iyo sababta dagaalka loo soo qaadayo oo had iyo jeer dhibaatada loo abuurayo waa garan kartaan ninkan waxa soo socda garanay waxa joogana ma garan karo waxa dagaalka loo wadaa waa dalkaas iyo dadkaas in magacooda iyo sharaftooda iyo qaniimada ay haystaan la tirtiro waxa ku aqoon bay u leeyihiin dadka soo duulaya waxay aqoon u leeyihiin deegaankaas wuxuu yahay waxa macdan ku jira waxa batrool ku jira waxa khayraad kale oo dhex jiifa bay u og yihiin waxaana loo ka raacay ninka in dishala idinka qabsado yeeli maydaad reerkaasi caseer way fahmeen waana garteen dartooday garanayaan mid ku tilmaamo mataqaana waa dad nabad jecel iyo waa dad nabad jecel laakiin adigu nabadda adigaa dagaal kusoo wada waxaan leeyahay reerkaasi caseer gacmaha isqabsada nabadda ilaaliya wadajirka ilaaliya dalka iyo degaankiina ilaaliya garka dantiina mustaqbalka caruurtiina iyo caruurtooda ka fakera waxaynu ordaynaa waxa weeye inaga cid duulaan kuma nihin cid ma rabno inaan wax yeelo cid waxna yeeshana ka yeeli mayno cid deegaanka iyaga wax yeeshana ka yeeli mayno deegaanka iyaga ina carqalayana yeeli mayno innagaa isku filan caruurteena aqoon caruurteenaan u diyaarinaynaa inay deegaankooda iyagu gacanta ku dhigaan waxaan leeyahay dowladda dhexe jamciyadda qurumaha ka dhexaysa international community-ga haran arkatada ay puntland ku hayso raas caseer dib u fiiriya waxa dhacaya waxa weeye waa waxashnimo wey ee puntland wadaa waxa weeye inay ummad degan oo nabad ah oo dhulkeeda joogta inay had iyo jeer qallaasa ka abuurto inay had iyo jeer dagaal iyo ka dhex tuurto iyo dhimasho waa wax aad baan uga xuminahay arrinta mataqaan mar labaad waxaan tacsi u dirayaa reerkii iyo eheladii kuwii dhaawacaha iyo kii xildhibaanka dhintay iyo kuwa dhaawacaaba insha allah arrintaasuna waa dhamaanaysaa sida ugu fiican bay ku dhamaanaysaa nabad bayna ku dhamaanaysaa dadkaas waa dad aqoon heertale u leh inay dhexdooda wixii khilaafaad ay ku dhamaysaan si wanaag ah maamul iyo odayaal iyo isimo iyo kullu waxaan leeyahay arrintaas sida ugu habboon waa in lagu dhameeyaa insha allah guul baa inoo rajeynayaa cadow kasta oo inu kusoo duulana waynu ka reereynaa haddii ilaah yidhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu